anigoo ku hadlaya magaca Somali Health Board, waxaan halkan ku darsanayaa taageeradayda iyo soo dhaweynta aanu soo dhaweynayno barnaamijkan cusub ee ah Washington Dugsi Association. Waa arrin lagu farxo. Anigoo ku hadlaya magaca Somali Health Board, waxaan doonayaa inaan idin gaarsiiyo fariin ku saabsan in uu jiro barnaamij oo aynu doonayna in aynu dadka ku barnaa waxa loo yaqaano CPR education. CPR education baahi badan baa jirta oo loogu baahan yahay dad badan oo inaga naga mid ah in ay aqoonta yeeshaanin, sababtoo ah maalin kastaba xaaladdu waddanka kan dad badan baa stroke uu ku dhacayaa, dad badan baa xaalada wadnaha la soo darsaysa, dad badan baa maxaa la dhihi jiray xaalada noocaas oo kale la soo darseen. Dadka iyagu waxay noqdeen dad aanan diyaar u ahayn aqoontaydina. Maxaan ku raadin marka aynu fiirinay anigoo public health ka shaqeeya, dad u baahan calaa kulli xaal in arrintooda la kordhiyo. Marka CPR education ciddii danaynaysa ama dan maxaa la dhihi jiray kale, waxa weeyaan qof muna urur baa maxaa la dhihi jiray liiska haysa, fadlan isqor oo waxaad yeeshaa haddii aad adult tahay oo da'daadu 18 sano iyo ka weyn ay tahay. Waxaanu ka rajaynaa inaad barnaamijka ka faa'iidaystaa si dad fiican oo tiro leh, oo haddii hadda xataa ay nagu dhacdo qof uu wadnaha ama wax u baahdo, dhammaantayd inaynu ka cararnaa dhici karaysa halkii aynu heli lahayn dad tiro badan oo arrintaa wax ka qabta. Marka insha allahu waqtigii waa iga dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana soo dhoweynaa barnaamijkan Washington Dugsi Association.